xildhibaan daayir Amiin Jeso oo ka mid ah xildhibaanada dib loo soo doortay dhawaana doorashadiisa lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa si diiran lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Warkan haynoo faahfaahiyo Ismaaciil Aadan Bariise. Halkan oo ah gegida diyaaradaha ee aadan cadeey magaalada Muqdisho waxaa soo gaartay diyaarad siday xildhibaan daahir Amiin Jeso oo ka mid ah xildhibaanadii lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. waxaana xildhibaanka garoonka diyaaradaha aadan cadeey magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay wasiirro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay barbar socdeen barbaarta gaashaaman. qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhaweeyay xildhibaanka ayaa marka hore la hadlay warbaahinta iyagoona sheegay in xildhibaan daahir Amiin Jeso uu ka mid yahay xildhibaanada haldoorka islamarkaana ka tirsanaa baarlamaankii 10-aad islamarkaana hadda ku soo baxay xildhibaanada baarlamaanka 11-aad. Marka hore waa idin kaga mahadcelinaynaa sida sharafta badan xilkasnimada leh ee maanta aad qoraxda ugu taagnaydeen soo dhaweynta xildhibaankeena. Waxaan umaleynayaa waxay taas daliil cad u tahay rabitaanka ay xildhibaankeena ay rabaan ama ay jecel yihiin beesha, sida ay u jecel yihiin beesha oo kursiga ku mathalo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba taas ayay daliil u tahay. Mudane xildhibaan kusoo dhowow magaalada Muqdisho, kusoo dhowow caasimadii dalka, kusoo dhowow goobtaadii shaqo. Waxaan umaleynayaa maanta maalin hadal ma ahan, waa maalin soo dhoweyn iyo farxadeed. wixii dardaaran iyo talooyin iyo marxabeynba way noo dambeyn doonaan. Xildhibaane, waxaan ku leenahay soo dhowow. Soo dhoweyntan qiimaha badan oo reerkan iyo dhallinyaradan ku jecel ay kusoo dhoweeyeen, dee waa dareemaysaa qaabkay kusoo dhoweeyeen baa dareemaysaa in lagu jecel yahay weli oo rabitaan lagu hayo waa dareemaysaa. Marka maanta waa maalin soo dhoweyn un. Xildhibaane, waxaan ku leenahay soo dhowow, ilaahayna kula garab gala xilka iyo mas-uuliyadda. iyo odayaasha iyo dhallinyaradaba aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. walaalayaal, waad mahadsantihiin sidan doo soo dhaweyseen dadka aada sugiiseen iyo xildhibaankaba aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Xildhibaan daahir Amiin Jeso oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiintii soo dhaweeyey, isagoona sheegay in uu gudan doono waajibaadka ka saaran dadka iyo deegaankii uu ka yimid. raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinayaa walaalihii maanta oo dhan qoraxda ii taagnaa soo dhoweyntayda, rag iyo haween baa lahaa, aqyaarta lahaa, aqoonyahanadii, mas-uuliyiintii dowladda leh, heer wasiir iyo heer agaasima intaba, waan idin mahadcelinayaa. Barbaartii gaashaamneed waa oo nimada daalis waa umahadcelinayaa. Bahda saxaafadda sidoo kale, ciidamada amniga dhammaantiin, assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. walaalayaal, runtii maanta farxadda aad ii muujiseen inta kuma soo koobi karo. maalin kale ayaan ka hadli doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. meeshii aan ka tagnay ayaan doorashada ka aadnay, ayaan dib ugu soo noqday oo soo dhaweyseen. waana faraxsanahay, oo qofku markuu faraxsan yahay xataa hadalka ma sheegi karo. keliya waxaan rabaa inaan kusoo koobo mahadcelin, inaan idin mahadceliyo farxaddaas aad igala qayb qaadateen iyo soo dhoweyntaas iyo marxabneyntaas. idinka mahadceliyo sidaad ii soo dhoweyseen anoo ka tusaale qaadanayo, iyo sida kalsoonida leh aad ii muujiseen. waxaan idinka ballan qaadayaa ilaahay agtiisana aan ka ballan qaadayaa afarta sano ee soo socoto, hadduu ilaahay yiraahdo, inaan si daacad ah oo cadaaladda oo hufnaana aan idinku adeego insha allah. xildhibaan daahir Amiin Jeso ayaa waxaa lagu xasuustaa fagaaro ka hadalka iyo weliba doodaha adag xilliyada ay taagan yihiin ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.